أبو معصم قاي هذا واحد جوا غندرة ويهد جوغاني هي ما دي بيا بيا بطلان أنت إذا ما ذا هلكن بيا يهد جوغا رب ظلنا ويتجين هذا يتجين ما أنت أربعة لك وجدة سنتين شن كيلومتر غندرة كيلومتر إلى غندرة أنت ولا حيفا وح لما كداعش كاه ومن راسه قال هو أركي معني جرين هذا نويت كان ما ركلته إذا نقدر نوجد في التيارة 30 كيلومتر 20 كيلومتر بعد عند القشة ونوجد الصدر نلاحظ إنه كله وقرت مركا مرها سي يا مركا هراء كوسنا مركا هراء حاجة مفقة نادية نواصل عقار مالي مالي بهيد كريمو وضد الشعب كاي كله ين مرها كلاته القشة وحاوي ولديد وماله علاش جوجان بكل دوا وين ما يجري هكذا انت اخوشي من ما جوجان واغرت مركه مخيتها مركه اجدد اي عيدنك اي هلكا او غارين اا اذا كو او غار هلكاس اني اوغادان ميلهاس ان اوشي اني جوجان اني حقيجال ميلني جوجان اني هدي جوجان ميله لغا سارو مركه صوره كل جميل ما رجوك ما كان عينك مر بس نهار لو شيغو دين اادان وي مهمد او اي كسار على ميره جوه واغرت ماك حد ولي وحل لي هي تولين هوس ما دغمد قندله اي كوسوين هين او اي غانت كو هيا تولاي كادا اي دبد وها وي كرتو درويستا او غتبر عيدك جوه هذا تولاي كجرا يا غير با كساري inta kalno xarajeenay inaan ka saaranin asbuuca gudis insha Allah biin laakiin waa garta marka taliyaha ee saldhiga degmada Qandala ee booliska oo radio dal jirtay waadkan la hadlay waxa uu sheegay in dad deegaanka ka tirsan ay taageero ay ka helayaan marka sidee marka aad uga guuleysan kartaan marka hadii dadkii deegaanka ay la shaqeynayaan kooxaha runtii dadku isku mid maaha way jiraan dad la shaqeynaya igana insha Allah waa qaban doona kuwa la shaqeynaya laba laga qaadi doona laakiin deegaanka inta badan waxaan ma mahadcelinayaa sida ay idinku la shaqeeyeen iyo sidii abaabuleen oo iyagu ay mataqaanaan nimankaas la dagaalameen inay tuulooyinkooda iimaan marka dadka shacabka oo jooga tuulooyinka isku mid maaha inta kalena waxaan ku eegilinay nimankaas hadii aanay soo sheegin meel ay joogaan sida tuulooyinka la taro waxay qayb qaadan talaabo laga qaadi doono marka meelaha insha Allah bin la kariim xarjeenina ila idmo tagaanin iyagana waxa balan qaaday inay la shaqeyn doonaan ciidanka iyo maamulka intaba waa gartay marka waxa jiray qaar kamida dhulka burleyda in dad ganacsato oo xujiya ka guro oo kale in halkaas ay xujiyaha oo kale ka soo guraan marka maxay saameen marka ay ku yeelatay marka tan iyo kooxahan intii dhaqdhaqayada halka ay ka wadeen hawlaha xujiga ee halka ka socday kunti saameen aad iyo aad weynay ku yaratay waxay noqotay markii horeysay in meelaha laga qaxo dadkii xijir ugu guran jiray ay kaga waayaan halkaan xoolahi halkaas dadka waxa shaqeeyeen meelaha ay ku burburaan iga dhex xiligaan joogno dadka dadka xijir ugu gurtaan wax jawaab ma jiraan saacadii xijir ugu gurtaan waa dadkii inta badan suboodba nolosha ugu jiyo marka hadda shaqooyinku waa caadi meelaha dadka xijir ugu gurtaan waa garta marka maamulkaaga maxaa ilaahay hadda kaga qorsheysan marka in deegaanadaas dawladda gacanteeda dib loogu soo celiyo runtii deegaanadan maamulka gacantiisa inta badan buu ku jiraa waxaan aan lahayn umbahada ayuu joogan iyagu calaalayaad macnaheedu aan lahayn intaan la soo direy laakiin guud ahaanba degmada Qandala maamulka gacanteeda waa gartay marka dhanka kale hawlaha kalumeysiga saameen ma ku yeelatay marka tan iyo markii ay kooxahan ay halka ay gaareen oo ay dawladana dagaalo ay kula jirto runtii intii adiga bishii ay meeshaan haysteen Qandala oo ay xogaa saameen ku yeelatay inuu taqaana wax kalumeysiga iman laakiin waa tii laga saaray intii laga saaray halka ciidamada dawladda ay yimaadeen kalumeysiga shaqooyinka degmada caadi u socdaan waata ugu dambeeyti maxaad weynaha aad u sheegaysaa weynaha waxaan sheegayaa in ay adawgaasi saameynta iyo burburka ku yeeshay deegaankii marka Qandala gudaha oo kale waxbarashadii caafimaadkii biyihii intaba ay burburiyeen
ilmihii yaraa ay dhigeen iskuul la-aan, hooyadii caafimaad darro awgeed ay caafimaad ku burburiyeen, dadkii cadowga oo biyihii iyo caafimaadka waxbarashadii burburiyey in meel loogu soo dejiyo soo lala dagaalamo. Intaa ayaan bulshada u sheegayaa, aanu la qarsan dadka cadowga.